بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو واناكسان إذي لحان تيم بدا وضيال كسو دواد وارباهين تاوردير ميديا قوضو بدا وراركينا دهور نماعدكم مغلي داوان دونتان نوحا كميدا عيدو مير تريان أولا شاقين كسي قلقل ايان حدود السودان إيتو بيو باللو دي قريد عيدو ما عصب قدي ماركي داقالك وقوي قايد باتب بدن كسو قارين عيدو ما ديدي إيضو دور جهو كلانا إداقالك غفرين يهين amharadii oo ku qacday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xisbiga xaq jirka ah ee aban oo sheegaya in BBI ka xun tahay TPLF qodobada kale idin haynaa waxa ka mid ah baadari sheegtay Soomaali oo xukun adag lagu riday gudoomiyaha shabeelada hoose iyo saraakiil la socotay oo qarax la beegsaday iyo ugu dambeyntii Cali Mahdi oo February kadib ka digay hal arin intaasi waa qodobada idin haynaa kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilownay ciidamada Eritrea ayaa ku soo biiray dagaalka Suudaan iyo Itoobiya ku dhawaad 2000 oo askari oo ka tirsan military-ga Eritrea aadna ugu hubaysan hubka culus ayaa saaka ka soo gudbay xadka saddex geesoodka ee ay wadaagaan wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan wargeyska Suudaan Tribune ayaa soo xiganaya goob joogayaal agaasi ku sugan waxayna soo warinayaan in subaxii hore ee saaka ay ciidamada Eritrea xadka ka soo gudbeen iyagoo u socda dhinaca magaalada lagu magacaabo Wadi Al Arab una sii gudbaya deegaanka Baraki Nuri ee magaalada Quraysha oo ku taala gobolkaasi ama aagaasi Al-Fashaqa muddo 7 maalin ee kaliya waa markii labaad ee ciidamada Eritrea ay ka gudbayaan xadka iyagoo lagu daadgureynayo ba la yiri deegaanada ay isku haystaan Itoobiya iyo Suudaan waxayna si toos ah u taageerayaan dalka Itoobiya dhanka kalena maalinimadii darraad ahayd Masar ayaa boqolaal ciidamadeeda kumaandooska ka soo dejisay gudaha Suudaan iyadoo markii dabana loo daadgureeyay goobaha kaabiga ku haya xadka la isku haysto ciidamada Masarida ayaa ku hubaysan hubka culus iyadoo la sheegay in gantaalada meelaha fogfog wax ka duqeeyeen ay ilaa iyo shalay lagu sii daadgureynayo aagaasi marka laga yimaado dagaalada gooskooska ah ee Suudaan iyo Itoobiya ku dhaxmaraya aagaasi waxaa jira is-hubaruursi baaxad leh oo dhinacyadu ay sameynayaan iyadoo ciidamadii ugu badnayna aagaasi la geeyay waxaa laga cabsi qabaa in wadamada Afrikaana ay si sahlan ugu soo biiraan dagaalkani ka dhaxeeya Itoobiya iyo Suudaan iyadoo haatanba Masar iyo Eritrea ay furimaha hore ka joogaan dhanka kalena gudaha Itoobiya xukuumadda Abiy Ahmed ayaa bilowday qorida ciidamada cusub kadib markii dagaalka waqooyiga ay dhibaato badan ka soo gaadhay ciidamada dalka Itoobiya iyadoo dhowr jiho kalena ay dagaalo uga furan yihiin Itoobiya waa dal ka kooban qoomiyado kala duwan kuwaasi oo intooda badan aan weligood noloshooda waxba laga weydiinin waxaana soddonkii sanaba hal mar ka dhacay Itoobiya isbedello siyaabo kala duwan ha ku yimaadaane haatan kadib burburkii isbahaysigii EBRDF Itoobiya waxay wajahaysaa laba arrimood oo kala duwan meelaha qaar sida deegaanka Soomaalida isbedelku waxa uu horseeday nabad iyo wanaag halka meelo badan oo deegaanada dalka ka midana ay ka dhaceen weerarro qoomiyadood oo isirka salka ku haya isla markaasina uu kor u kacay nacaybka iyo kala fogaanshiyaha qoomiyaduhu waxaana qaybo badan oo dalka ka mida ka arrimiya gudiya ciidan sida military command post dhanka kalena xukuumadda dhexe ayaa gashay dagaal gudaha kaasi oo lagu muquuniyay xoogagii Tigreega ee TPLF balse arrintani waxay albaabada u furtay in wadamada Suudaan iyo Eritrea ay cagta soo dhigaan dhulka Itoobiya ay boqolaal sano ka haysatay waxaana jira khatar ballaaran oo ah in Khartuum ay saldhig u noqoto gaashaanbuurta Masarida iyo qaar reer galbeedka ka mid ah oo dhabarka ka riixaya colaadaha xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa haddii ay qaraxdo waxay abuuri kartaa in Itoobiya albaabo kale ku furmaan sida South Sudan iyo Kenya oo labadaba xuduudaheeda ay ka taagan yihiin murano dhanka dhulka arrimahan oo dhan iyo naafada ciidankii qaranka Itoobiya soo gaadhay ee dagaalka waqooyiga ka soo gaadhay ayaa qasab ka dhigaya in yab iyo ciidamo hor loo sameeyo dalkaasi Itoobiya iyadoo ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna uu haatan bilaabay inuu ciidamada federaalka qorto dhanka kalena xisbiga amxaarada ee xaq jirka ah ee Eban ayaa sheegay in EBB ay ka xun tahay EBRDF ninka lagu magacaabo Baleta Mola oo ah gudoomiyaha xisbiga garabka fog ee amxaarada ee Eban ayaa sheegaya in muddadii Abiy Ahmed uu joogay wixii dil iyo dhibaato ka dhacay dalka Itoobiya aysan dhicin xilligii TPLF
wuxuuna maamulka Abiy Axmed ku tilmaamay mid ka daran tan iskii hore. Baleeta ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay inay ka gaabinayso wax ka qabashada arrimaha Matakal. Dhanka kalena injineer Yelikan Gatanet oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa soo jeediyey in qaramada midoobay ciidamo nabad sugidda dalka u soo diraan maadaama dowladdu wax ka qaban weyday buu yiri arrimaha gudaha. Arrintani ayayna dad badani si la yaab leh uga falceliyeen. Abiy Axmed ayaa toddobaadkan oo dhan warbaahinta ka dhuumanayay. Maalmo ka hor ayuu safar ku tegay magaalada Jima, halka maalinnimadii Khamiistana uu shir ku guddoominayay madaxtooyada magaalada Addis Ababa ka dhacay. Waxaa soo shaacbaxayay in amxaarada oo ay isku dhowaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay haatan ku kacsan yihiin xaaladda Itoobiya ayaana ah mid aan la saadaalin karin. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah baadari sheegtay Soomaaliya oo xukun adag lagu riday. Baadari ku nool ismaamulka bartamaha Kenya dhaca ee lagu magacaabo Kirinyaga oo iska dhigayay xoolo dhaqata Soomaaliya si uu uga baxsado dembi loo haystay ayaa lagu xukumay 104 sano sida ay warinaysa saxaafadda maxalliga ee Kenya. Sida uu daabacay mareega Balaasa Gana, baadarigani oo lagu magacaabo John Chichira ayaa lagu helay faldembiyeed ah inuu uureeyey laba gabdhood oo uu dhalay kuwaasi oo da'dooduna ay kala tahay 14 iyo 16 sano jir, islamarkaasina ahaa arday iskuulka dhigata. Garsooraha maxkamadda deegaanka Biricho oo 14 Janaayo 2021 xukun ka riday ayaa xusay in ninkani ilaahnimada sheegtay oo 7 sano si xidhiidh xabsi ugu qaadan doono, inta kalena loo kala qaybin doono bilooyin. Wuxuu haystaa 14 maalmood oo raacfaan uu kaga qaadan karo xukunka, waxayna amraysaa in magiciisa lagu daro liiska dembiilayaasha halista ah iyo xukumanayaasha, ayuu yiri war saxaafadeed uu soo saaray garsoorahaasi. Dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in xukunsanaha uu dembigani galay 1 ilaa 30 Juun 2020, islamarkaasina gabadhiisa 16 jirka ay haatan leedahay uur 7 bilood tan 14 jirka aana ay 4 bilood leedahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu dembigani qartay 5 Janaayo 2021, islamarkaasina uu xeerbeegtida weydiistay in loo naxariisto. Guddoomiyihii shabeellada hoose iyo saraakiil la socotayna waxaa la sheegay in qarax lala eegtay. Wararka laga helayo gobolka shabeellada hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax xoogan deegaanka Tixsiile lagula eegtay. Kolonyo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi, islamarkaasina uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka Danaba Gaashaan leh Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa Mina ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu waxyeello ka soo gaadhay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Cadaana. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa qaraxa kadib xigay iska horimaad toosa oo dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada ka tirsan ururka Shabaab. Ugu dambeyntiina Cali Mahdi ayaa 8 Febraayo kadib ka digay hal arrin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Somali Cable ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Cali Mahdi ayaa marka hore ka digay in dalka dib loogu celiyo burbur iyo dagaal la sokeeyay. Cali Mahdi ayaa marka hore ka digay in aan dalka dib loogu celinin burbur iyo dagaal la sokeeyay, wuxuuna shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la isu tanaasulo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii aysan dowladda federaalku qabanin doorasho loo dhan yahay ka hor 8 Febraayo inay dhacayso, waxa uu ku sheegay Balaayo. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.